sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo waxgaradka aan ku aragnay meesha la yidhahdo Beled Xawo, waxay noo sheegeen bartaan siligu uu soo maray hadda 6 kilomitir dhisan oo webiga BB1 laga bilaabo ilaa magaalada afkeeda ah 790 guri oo Soomaaliya ay leedahay inay hadda martay 790 guri inay dhinacaas martay. Xuduud beledkaas marka makaanaga iyo makoodibaa waa wax u baahan in la saxo waaye, laakiin siligaas hadda meesha maray ee dadka idhax tuureen. Waxaan idin sheegayaa golaha annaga aqalka sare oo gudoonka hor fadhiyo 790 guri oo Soomaaliya ilaa inay xagga martay. Soomaalida Kenya maaha, waa Soomaalida Soomaaliya. 790 guri baa hadda xagga martay. Guddigu nimanka la yidhaahdo khubaradii waxay tala kusoo jeediyeen in arrinkaa lagu sixi karo oo keliya, maadaama waa in ka kala tagaye BB1 BB-yada kale ama maxaa la yidhahdaa borderkan sursuran ama kuudadkan sursuran BB1 ilaa BB maxaa la yidhahdaa 6 oo dhamaysa ku yaalay inta u dhexeyso keliya waxaa lagu cabiri karaa bay yidhaahdeen oo lagu sixi karaa GPS, laakiin masaxayaha mise maqaldayaha looma sameyn. Waxay isku cabiran oo la rabay in lagu saxo waxa weeye kan lixaad iyo kan koowaad, kan lixaad iyo kan shan iyo tobnaad oo dif ku yaalo, kan shan iyo tobnaad iyo kan badi ku yaalo. Inta kale tan waxa lagu saxi karaa GPS, intana waa lagu durqi karaa, intana waa lagu durqi karaa. Maadaama ay saas tahay waxay kusoo jeedeen talooyin nimanka khubarada ahaa in lagu saxi karo, intaas waa sheegay, haa GPS-ka lagu saxi karo. Waxay tala kusoo jeedeen qorada in lagu sixi karo xuduuddaas xariiqa la yidhaahdo yelowga oo ku dhex yaallo Google Earth-ka, si loo sheego qorada oo mar walba taqaan laga raxsan coordinate ku wax yiraahdo laga raxsanayo baa lagu sixi karaa. Arrintaas aan soo bilownay ee waagaas la sameeyey 1938 jid cadal la sameeyey 1938 waa galanka tamar u malaynaya oo geeda ka baxeen oo mataqaanaa duloobeen oo wixii hore halaabayaan heshiiskaas waxaa ku cad si waqadihii ay hayeen inoogu sheegeen laga bilaabo BB1 oo midka koowaad ah ilaa BB14 oo diif ku yaalla 15 oo diif ku yaalla inay dowladda Ingiriiska mar walba ka warqabto oo dhabaha ogaato oo maxaa la yidhaahdaa ay dayactir ku sameyso kuudadka mar walba sidaa loo qaldamay ku meel gaarka ah. Annagu xuduud beled baan dhahnaa wuliin laga bilaabo BB15 ilaa midka badanada ku dhaca tuulo yar oo baraka ka dhisata lagu sheegay oo Daarsalaam la yidhaahdo arima tegin, intaasna sagaal ka xabo 15 ka mid ah 14 ka mid ahna dowladda Talyaaniga ugu qorantay inay mataqaanaa xilligaas iyada ay dayactirto oo maxaa la yidhaahdaa ay hagaajiso. Hadda Ingiriiska Talyaaniga meesha waa ka baxeen 1938 inta lagu jooga ogtihiin dowladda Soomaaliya inta jirtana laga wada hadlin. Hadda inta ku jirin balaayada baa la soo gudagalay in laga hadlo arrimahaas. Wax badan baa dayacan Ingiriiski iyo Talyaanigii baa mar walba meesha mari jiray isla fiirin jiray. Dowladdana markay dhalato oo lixdankay dhalatayna wixii ka dambeeyay lagama wada hadlin bo oo wuxuu ahaa xuduuddaasi xuduud beledka ah lagama wada hadlin. Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey marka? Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey dadka shacabka ahaa ammaanba hortiin ugu jeedinaya guddoomiye dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda Jubbaland oo aan aad uga warqabin bay dhagaxooda qaateen sida ayagoo Falastiin ah xaq u dirir ah iskana dhiciyeen dad kusoo xadgudbay, laakiin waxay u baahan yihiin dowlad goboleedkoodii iyo dowladoodii dhexe ama dowladooda saraalka ah aad bay ugu baahan yihiin, wayna sugahayaan. Anagu fariimahaas baan soo qaadnay, waxaa sabab qalad ah dowladihii ayaga ahaa ee xuduudahaas waagii gumaysiga sameeyey baa isku ogaa mar walba inay isla socdaan Ingiriiska iyo Talyaaniga isla socda isla hagaajinayeen oo idhaahayeen wariyaa buurta haddii kusoo aado xagga ka mari karta, xagga ka mari karta, dhexda ka mari, dhexda ka mari. Hadda laakiin hal daraf oo keliya inay silig iska soo qaadato dhagax ah iyo god tarjee ah oo garab socdo aan u malaynahay in godkaas shub laga dhisi doono iyo weli wajid cadde hal daraf inay dhistaan, arrintaas waxay u yara eg tahay arrin aan cuntami karin ama hal daraf keliya u cuntami karin. Wixii tala ah anagu warbixintaas aan soo ururinay yaala guddoomiye jaalayaal dhammaantiin wixii tala ah waxaa iska leh golayaashaa iska leh, waxaa iska leh nimanka la yidhaahdo xukuumadda iska leh, dowladda Soomaaliya iska leh, laakiin
وفود كل دوري ده حكومة ده كسعودي وأقلها كسعودي وحي صور حسين وصور النت أنت سوية وحى قلدي الشيطان بعدين قلدي وحى سوبيينا إلهي ما يسوبيه أدي أبدا ما سنتين.